xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ee ka soo jeeda gobolka Awdal oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay saluugsan yihiin saami qaybsiga doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee dhawaanka dhici doonta gudaha Soomaaliland iyagoona sidoo kale fariin u diray bulshada gobolka Awdal waxana hadalladoodii ka mid ahaa waxa weeye ilaa ciqaal Allahu naxariistay uu soo taagnaa saamigaasi way laga cabanayay gobolka Awdal iyo Sanad way ka cabanayeen waa gobol ay degan yihiin laba qabiil oo waaweyn oo Soomaalila ka tirsan kumana qancayaan in la yidhaahdo uu madaxweynuhu yidhaahdo 13 ayaa Awdal Awdal 13kii hore ayay ku galaya uu weliba raaciyey 3 ka midana dumarka qoto lagu xidhaya labana dadka laga tirada badan yahay baa lagu xidhaya 8 qof baa soo haray labada qabiil 8 baa soo haray marka horta waa wax lala yaabo madaxweynuhu isagoo dalka joogay oo musharax ka ahaa oo ka hadlay dhowr jeer ka hadlay arintaasi inuu maanta golaha keeno uu yidhaahdo 13 kaasaal iyo Awdal ku galaysa sidii hore ku galaysa wax horta laga dhageysanaya maaha maadaama dastuurkeenu consensus iyo voltage ku dhisan yahay ina loo eego halka ay ka hadlayaan la raali geliyo la wada fadhiiso la waxeeyo hawsha la dhameeyo go'aankii markuu soo baxay tal qaran laga yeeshay la yiri gool uu ka soo baxay go'aanka golaha waa in la tixgeliyaa madaxweynuhu gudbay madaxweynuhu tal qaran buu ka yeeshay markii dambe isaga lagu waxa jirtay markii ugu dambeysay waxa la yiri waxa loo kala qaaday kordhinta keenay golaha wakiilada iyo madaxweynuhu marba wada qabsoomi lahay saamigaasi gobollada iyadoo rayigoogii la dhageysanayo la dhageysanayo golaha wakiilada rayigoogii la dhageysanayo golaha guurtida rayigoogii la dhageysanayo politikalka injooyada a la dhageysanayo wuxuu dhan la isku soo ururiyey ayaa la yidhi dib haloo maadaama adaba xidhiidh inoogu tahay hala kala qaado doorashada sidii baa lagu kala qaaday madaxweynahan maanta talada jooga wuxuu ahaa madaxweynihii ka qayb galay talada ee aadna uga hadlay weliba oo kulli ta aan hayo hadalkiisii oo ka hadlayay oo si gaara weliba ugu hadlayay oo hadal qiimalo oo qurux badan oo sharaf leh kaga hadlayay oo lahaa yacni hadal aad iyo aad u qiimo leh dadkana u cuntamay dadkana aada u raalli geliyay markaa ayuu ka hadlayay inaynu dhegeysiina waan doonayaa isagoo hadlaya uu media ka hadlaya oo kale waxa aada uga qeyliya gobolka Awdal waa la dhageysanaya waa la tixgelinaya weliba maanta waxaa kusoo kordhay miisaan kale oo gobolladii bariga ayaa iyagu la yimid madaxweynuhu hadalka qiimaha leh ikraamul kajiid wuxuuna ballan qaaday ina miiska la iskugu imin doono annagoo ah xildhibaanadii kasoo jeeday gobolka Awdal iyo Sanad waxaan leenahay barnaamijkan uu madaxweynuhu soo gudbiyey ah doorashada sideedii baa lagu qabanayaa waxa weeyaan barnaamijkaasoo inaan u soo bandhigno dadka madaxweynuhu ula bareeray sida in dhalacaanta waxaan u sheegayaa madaxweynuhu musabixin musow dadkani weli wax badan baa ka qabyaa si alla si wax loo wada leeyahay oo loo wada joogaa waa waysna ma jirto sanadkii 30-aad baa imika dee har sanuuni ka hadhay 30 jir weeye Soomaalida halkii laga soo bilaabay ina mayn dhaafin weli maanta waxaan fadhinaa arrintan saami qaybsiga arrintaas markii hore sidii doorasho loo galay waxay ahayd 5 degmo ee 6-dankii oo gobolo noqday iyo berbera oo lagu dhuftay 2.5 3 kusiya ee koonfurt xeer wuxuu leeyahay ilaa xeer baa shaqeeya dadku xeer bay ku wada shaqeeyaa doorashada iminka wixii ka dambeeyay laguma gelayo taasi hore ayaa ku galay anagu ee waxaa lagu gelayaa waa in dalka la tiriyaa tirakoob bay dalka laga qabtaa labiisida waa isaa loo qaybsadaa xukuumadda waxaan ku xusaanaa inay tirakoobkii 3 bilood ku qabatay ay qabato xariir maxamed kosaar star tv hargeysa